xiise dagaal oo laga soo warinayo buurta gacan libaax odayaal dhaqan oo muuse biixi uu soo diray oo laga diiday inay halkaasi galaan iyagoo wata calaamo cadcad oo nabadeed oo ay ku doonayeen inay wadahadal kula furaan jabhadda garxajis iyo ciidamo io hub aad u tira badan oo halkaasi ku sii qulqulaya madasha online ayaa kuu soo gudbinaysa xogahaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkanaad ka daawanayso warbaahinta madasha online nagu soo biir bugga facebooka iyo youtubka ayaad naga soo raaci kartaa sagaal iyo labaatan kun oo qof ayaa saaxiib nagulaa facebook inad adiguna kumanaankaas kun ee ruux aad qayb ka noqoto ayaan rajaynaynaa wararkaah warbaahinta madasha online kasoo gaaraya boorta gacanlibax waxay sheegayaan in ciidamo aad u tira badan halkaasi lagu arkayey saacadihii aynu kasoo gudubnay halka korneyl muuse biixi cabdi isna ciidamo badan uu ku daabulay isla halkaasi wararku waxay intaasi kusii darayaan in muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan uu ku adkaysanayo in uu soo afjari doono weliba dagaal uu ku soo afjari doono gebi ahaanba ciidamada garxajis ee halkaasi isku urursanaya waxaana uu shaaca ka qaaday in xilligan la joogo xilligii somalilan awooddeeda ciidan ay adeegsan lahayd cid kasta oo ka hor imaadana ay gacan bir ah ku qaban lahayd warar hoose oo warbaahinta madasha online dad goobjoogayaal ay u sheegeen ayaa waxa ay warbaahinta madasha online u xaqiijiyeen in jabhadda xoogoga gacan libaax ay diideen inay is arkaan odayaal habar jeclo ah oo calamo cadcad buurta u qaatay jabhaddu waxay odayaasha oo jooga degmada go-da weyn u soo dhiibtay fariin ah in madaxtooyada iyo muuse biixi ay u doontaan nabadgelyada ay doondoonayaan oo xaggooda wax nabadgelyo ah oo jirta ahi aysan jirin waxayna tilmaameen in xabadd ay kala dhexayso muuse biixi iyo intii taageersanba islamarkaana la joogo xilligii ay isdifaaci lahaayeen runtana la isku sheegi lahaa warar kale oo warbaahinta madasho online ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan saakay ay ka socdaan dhinaca buurta islamarkaana ciidamada garxajis ay dhulka usoo degeen oo ay aageg badan halkaasi ka xirteen xilli ay ogaadeen in ciidamo aad u badan uu muuse biixi cabdi ku soo daabulay saacadiyi aynu kasoo gudubnay agagaarka go-do weyn iyagoo doonaya inay ku weeraraan ciidamada jabhadda garxajis dhowr jeer oo hore oo muuse biixi cabdi ciidamadiisu ay weerareen halkan gebi ahaanba way ku fashilmeen inay awood ciidan u adeegsadaan ciidanka garxajis taa beddelkeedana waxaa xaalka uu noqday in ciidamadaasi ay dhibaato iyagu naftad ahaantooda kala kulmaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo dhowr jeer oo horey xaalad dagaal ku hanjabay ayaa dhinaca kale odayaashiisa dhaqanka ku dhiiragelinaya in ay arintan soo farageliyaan oo nabad ay ka keenaan habarjeclo iyadoona odayaashan diidmada la diiday ay micneheedu tahay in dagaal ay doonayaan dadka deegaanka madaxweyne muuse biixi cabdi jabhadda garxajis wuxuu u arkaa inay uga culays io shar badan tahay dhinaca marka la fiiriyo sc oo sagaal bilood xabad ay isku ridayaan ciidamada somalilan waxaana warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in haddii mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo dhimasho iyo dhaawac tiro badan mar kale halkaasi uu kasoo jiidan karo muuse biixi cabdi oo la fahamsan yahay in dagaalkii ugu dambeeyey ciidamadiisi jab culus ay kala kulmeen kadib markii buuraha laga soo togtay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a shaqhsiyaadka ugu mayalka adag ee soo maray somalilan dadka isaga siyaasadiisa kasoo horjeedana waxay u arkaan in muuse bixi cabdi uu yahay nin habayaraatee aan ka fakaraynin xaalka rasmiga ah e sida uu yahay iyo weliba in uu yahay shaksi iska dabawareeg badan dhibaato badanna u horseedaya somalilan hab qabiil hab siyaasadeed hab dhaqaale iyo weliba hab caalami ah haddaba somalilan oo soddonkii sano aynu kasoo gudubnay ku caanamaalaysay xaalad la xiriirta nabad wanaag horumar nidaam dowladnimo hase ahatee hadda waxay kusoo biyashubatay reer hebel iyo reer hebel ayaa awood badan muuse biixii nooma imaan karo maamulkaaga deegaankeena kama shaqayn karo isc ayaa soo bilowbay garxajis ayaa ku xigsaday gadabuursi ayaa kusii xigsaday beelo kalena waa la sugayaa warbaahinta madasha online ayaa dadka qaar oo ay la hadashay oo ku sugan gacanlibaax waxay u sheegeen in marka la fiiriyo jawiga inuu yahay jawi aad u kacsan islamarkaana nidaamka ay hadda wax ku wadaan ciidamada somalilan iyo kuwa kale ee garxajis ayy mar kale qarka u saaran yihiin dagaal isla markaana dagaalkaasi uu yahay mid mar kale khasaare xooggan geysan kara qax ayaa ka bilowday xaafadaha qaar ee gacanlibaah iyadoo dadku ay ka cabsi qabaan in rasaas habow ah iyo madaafiic ay ku habsadaan maadaama dhinacyadan isdoondoonayaan oo dhinacbadhinaca kale dhaqdhaqaaq xooggan uu wado warbaahinta madasha online sidaa horey kuugu soo gudbisayba madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa isku daya inuu helo ugu yaraan laba kun oo askari oo uu ku weeraro buurta garxajis ay saaran yihiin ee gacan libaax isagoo aaminsan in labadaas kun ee askari ay wax badan ka qaban karaan xaaladda adag ee halkaasi ka soo wajahday maamulkiisa isla muuse biixi cabdi ayaa waxa uu markaasi wajahayaa qalqal aadu xooggan isla markaana marba meel ayuu ku habsanayaa wuxuu doonayay inuu tago deegaanada qaar ee somalilan sida burco uuna halkaasi ka abaabulo jabhad cusub si xaaladda uu ugu beddelo mid qabiil iyo in jabahadahaasi isaga uusan ka mas-uul ahayn laakiin taasi waa ku fashilmay kadib markii warbaahinta ay si toosa uu ogaatay master muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa waxaa dadka qaar ay u arkaan in dhammaan qulqulatooyinkan uu u samaynayo xaalad la xidhiirta in uu kursiga ku sii fadhiyo meelna uusan uga bixin somalilan laakiin taasi mucaaradka way fahamsan yihiin oo waxay leeyihiin mashquul ayuu isgelinayaa si somaalilan kalalaaso ay u wajahdo doorashada loo ilaabo muuse biixi cabdina uu halkan isaga sii fadhiyo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay nin aad iyo aad aan dadka u dhagaysan ee tale markii ay faraha ka baxdo la yimaada wadatashiyo isfaham iyo weliba in uu ka dhaadhiciyo qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed in isaga uu yahay nabadoon laakiin duulaan lagu yahay somalilan oo duulaankaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira in somalilan gebi ahaanba la burburiyo oo somalilan meelna aysan ka talin horey wuxuu ugu eedeeyey muuse biixi cabdi in somalilan ay duulaan ku yihiin puntland iyo weliba axmed madoobe oo jubbaland hogaamiya iyo daarood oo idil isagoo tilmaamay in puntland jiritaankeeda ay ku xiran tahay somalilan oo burburta taasi oo u ku tilmaamay in dadku ay rumaysan yihiin haddaba xiisadda ka taagan gacanlibaax dad goobjoogayaala ayaa madasha online u xaqiijiyay in markasta ay xabaddu bilaaban karto islamarkaana ay madasha online la soo wadaagayaan wax kasta oo kusoo kordha xaalada halkaasi ka jirta oo ah mid aada u cakiran gacanlibaax dhowr jeer oo hore dagaaladii ka dhacay guusha waxay raacday ciidamada garxajis haddase waxaa la eegayaa haddii ciidamo tiro badan uu geeyey muuse biixii cabdi halkaasi sidee xaaladdu noqon doontaa wixii kusoo kordha warbaahinta madasha online ayaa noqon doonta tan ugu horeysa ee kuu soo tawisa xaaladda rasmiga a ee halkaasi ka jirta annaga oo ku ballanqaadayna warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibadda la xiriira midnimada soomaaliweynna u adeegaya in mar kasta aan kuusoo gudbin doono muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanaed